salaadaha faralka ah ama guud ahaan ba salaaday waynu tukanaynaa une waxay u baahan tahay markaan intan akhriyo waxay garan doontaan cilmiga salaadu inuu badan yahay ay idinkana baahan tahay kutub laga akhriyo cajarada laga dhagaysto cilmi la sii weydiiyo si ay u ansaxdo arrimaha aynu sheegi doonno ilaa 7 qodob meelahaasa waxay u taagan yihiin qaybi waa faralkii kama kacdada ahaa haddii aad la iman weydo ay salaaddu buraysay qaybina waa waxyaabaha jabinaya qaybina waa sunnayaasha adag qaybina waa sunnayaasha ka sii fududa ku xiga waa wixii uu nabigu wada sheegay calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli dad yaa waxaa u tukataan sidaa aragteen aniga u tukanayo kale marka salaaddu ma laha wax la iska jeclaysto iyo waxaad ku kordhinaysaa toona ma jira sidaa nabigu inoo sheegay waa hadigiisi iyo dariiqadiisii baynu raacayna salaada waxyaabaha waajibaadkeeda ugu horeeya waxaa ka uu ka ah shuruuddeeda shuruud bay leedahay shuruuddaasi waa laba mid waxaa la yidhaha shuruud alwujuub midna waxaa la yidhaha shuruud asixa shuruud alwujuub waa qofka laga helo ayay ku waajibtaa waa laba keliya waa muslim mukallafa qofku waa inuu muslim iyo gaal kama ansaxayso mukallafna waa inuu yahayo waa murakkabu min shay'ayni waa inuu miyir qabaa oo aanu waallayn waa inuu yahay qof qaangaadha hadduu sabiyey wuu tukan karaa kumaysay waajibin waxaynu u imanaynaa shuruuda marka ay salaadu ka ansaxayso la doonayo iyaduna waa afar waqtigu waa inuu galaa siduu ilaahay ba qur-aanka ku sheegay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta qofku waa inuu qiblada qaabilaa siduu qur-aanka ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala xagga qiblada u jeedsadaa qofku waa inuu cawrada asturaa yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid qofku waa inuu daahir yahay salaadu haddaana daahir ahayn ma ansaxdo dahaaradaasaa markaa laba shardi iyaduna isugu jirta inaad xadad ka daahirtay xadad xadadku waa waxa diida cibaadada waa jinaabadii waa qofkii oo dhiiggii caadada leh waa qofkii oo bilaaweysaa waxyaabaha waa inuu nadiif ka yahay waxaa labaad uu nadiif ka noqonayaa waxaa loo yaqaana nijaasta qofka muslimkiina maxaa nijaasa waa inuu bartaa waxaynu islaamku nijaas u yaqaano waa inaad liiskeeda taqaana hadda kama hadlayno marka nijaas oo dhan waa inuu nadiif ka yahay jirkiisa maradiisa iyo meesha uu tukanayo taasina waa mid kale markaa shuruudda afarta ah haddii dahaarada la kala saarana shanta noqonaysa iyo salaaddu u baahan tahay waxaa timid tiirarkii salaaddu ay ku taagnayd shuruuddu waa laga maarmaan haddii shardi lagaa waayana salaaddu ma ansaxayso tiirarkan soo socda aynu tirinaynaana ee arkaanta loo yaqaanaana mid ka mid a haddii la waayo salaaddu way kaa buraysa waxaa ka uu ka ah niyada inama alacmaalu binniyaad salaadda markaad gelayso ma duhur baa ma casar baa ma maqrib baa dee iska tuka maaha laakiin salaaddu waa inaad niyootaa usalli farda la akhriyayaana ma jiro waayo daliil baanay lahayn nebigu ma odhaninoo mana sheegin sala allahu calayhi wasalam arkaanta waxaa ka mid ah inaad salaaddii isu taagto waquumuu lillaahi qaanitiin fadhiga kaagama ansaxayso adigoo sarajoogii karaya arkaanta waxaa ka mid a inaad faatixadii akhrido rasuulkaa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam qofku inaanay salaadii waansaxay haddaanu faatixada akhriyin qur-aanka kale iyadu way ka duwantay arkaanta waxaa ka mid a rukuucda oo si wanaagsan oo isku siman inaad dee u rukuucdo waxaa ka mid a sarajoogan ka dambeeya rukuucda oo ictidaal baa la yidhaha waxaa ka mid a inaad sujuuddo si wanaagsan oo degganaanshale u sujuuddo sarajooga yar waxaan leeyahay fadhiga yar u dhexeeya labada sujuudood ayaa arkaanta isaguna ku jira oo waxaa la yidhaahdaa aljalsatu bayna sajdatayn waa fadhi yaroo labada sujuudoodba isaguna u dhexeeya arkaanta waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano adumaniina xasilooni digaag hadhuur guranaya inaad u egaato maaha digaag hadhuur guranaya dee degganaansho ma leh waa ama haan la lulayo oo ciir lagu lulayo qofku marka uu sujuudo
ama rukuuco ama ictidaalo waanu si fiican socodkii soo socodku u kala baxaa ninkii salaadiisa xumaynayay musiibuu salaadihii la odhanayay waalku nabigu ku qabsaday calayhi salaatu wasalaam arkaanta waxaa ka mid a ataxiyaadka laftiisa ataxiyaadka hore maaha waa ka dambe ataxiyaadka dambe inaad u fadhiisato iyaduna ataxiyaadka inaad akhrido waxay ka mid tahay arkaanta in ataxiyaadka laftiisii isagana lala fadhiisto weeye oo haddaad isla taagto dadka qaar baa iyagoo yara xawilaan isilaawa oo faatixadana fadhiga ku akhriya ataxiyaadkana sala jooga wax lala yaaba maaha markaad bakhaarka xisaabinayso ama broblam maskaxda kaaga furan yahay goor dambuma waxaa laga yaabaa dad labada dhinaca hareerahaagu inay kusoo eegaan markay ku maqlaan adiga oo tashawudka ama ataxiyaadka sala jooga ku akhriyaya waa tii islaam baa odaygeedii ataxiyaadka sala jooga ku akhriyo way garatay inuu sahwisan yahay markaa waxay tidhi nahu nooyin oo tolo maxaa lala fadhiisan doonaa bay tii wixii fadhiga lagu akhrii jiray waatana waa la isla taagaye waayo fadhigana maxaa lala tegi markaa si aan taasi kugu dhicin ataxiyaadku waa fadhigaa lagu akhriyaa nebi maxamed in lagu saliyana culimada in badan baa arkaanta ku daray ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima kolleyba waa waajib salligu ah ataxiyaadka dambu waajibayaabaa culimada qayb ka midii ku tegeen arkaanta waxaa ka mid a assalaamu calaykum waa ta hore attasliimatu aluulaa assalaamu calaykum inuu qofku idhaahdo arkaantay ka mid tahay ta dambena waa sunne waxaa arkaanta afar iyo tobnaada ugu dambeeya tartiibta tartiibta waxa weeye kala habayn inaad ka soo bilowdo halkii aynu sheegaynay allahu akbar iyo niyadii ee assalaamu calaykum tana geyso oo aana dabarogin salaadii intaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano arkaanta afar iyo tobanka inaad qaybto weeye afar iyo tobanka waa inaad qaybto oo aad garan karto haddaad mid ka mida ka tagto dee in isagiioo lala yimaada ragcadda midhkaasi ka maqanyayna ragcaddaasi ma jirto marka waa inaad haddaana taa kala garanaynin waxaad ku kabta iyo ragcadaad u kacda iyo waxaad sahwiday iyo midna garan maysa waxay iyaduna laga maarmaan ahoo qodobka saddexaada muhiimka ah waxyaabaha salaada buriya oo loo yaqaano mubdilaatu salaad waxaa ka mid a hadalka waquumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin rasuulkuna wuxuu yihi ina haadihi salaa laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas qofkood tukanaya inuu dee iska hadhadlo hadalkii gaarka ahaa ee makhsuuska ahaa lagu tukanayay midaan ahayn way kaa jabinaysa oo hadalka markaa ogaanta ah hadalka markaa sahwiga ama kaa dhaca ma burinayo cunitaankiibaa isaguna jabin kara dhaqdhaqaaqiibaa jabinaya waa dhaqdhaqaaqii badnaa iyo cunitaanka salaadda dhexdeeda wax cuntay iyo hadalkii aada hadashay culimada qaarna qosolkay kusii daraan waxa markaa jabinayo kale shuruudihii aynu soo sheegnay haddii la waayo waxaa jabinaya arkaantii haddii la waayo shuruudihii shanta haddii la waayo salaadi ma jirto arkaantii haddii la waayona salaadi ma jirto intaa wuxuunoo lagu darayaa hadalka iyo cunnada iyo dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaqa aan dee caadiga ahayn cunna sidee u suuroobi kartaa dee adigoo saambuusi iska hay afka kusii hayaad liqday ama kii jaadka cunaya taksiinsanaa ayaa markuu safkii galay buu iska liqliqay nacnicibaad iska muudsatay way dhici kartaa waxaa intaa inoo weheliya salaada maxaa qurxinaya sunnayaashii weeye aad bay u fara badan yihin kuwooda sii adag sunnayaasha mu-akadka macnaha waxyaabaha mu-akadka ah ee qulyaha qaarkoodna waajibaadka ku tilmaamaan madaahibtu waxaa ka mid a kuwan soo socda allaahu akbarahan sii socodkiiyo soo socodka gacmaha oo laysdul saaro midigta iyo bidixda ducadan la akhriyaya ee ka dambaysa markaad salaada xidhato qur-aanka kariimka ah ee la akhriyayo ee ka dambeeya faatixada aamiinta aynu odhanayno marka aad sujuudsan tahay inaad tasbiixo akhrido tasbiixi inaad akhrido oo weliba aad ka kordhiso mid marka aad salaada ku jirto weeye intaynu ka hadlaynaa dee dabcan sunna iyo faralba waaye waxaa jira sunnayaal iyaguna kuwaasoo raaca oo laga yaabo inay qolayaha qaarkood dee sunnanimadeeduna laysla waafaqsanyo qolyaha qaarkood aanay waajibaadkooda ku darin
waxaa kamid ah gacmahan kor loo qaadaya oo lala simayo dhegaha. Xadiid badan oo saxiixa ku soo aroortay, allahu akbaraha la odhanayo, subxaana allahi walxamdu lilaahi, ataxiyaadka hore, kuwa waajibaadkana way ku dareen qaarkood. Waxaa kamid ah yay fara badanoo waynu iska soo koobkoobaynaay waa sunnayaashi. allahu akbar markaad sii socotiyo, markaad soo socoto, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. markanaad ku jirto fadhigan u dhexeeya labada sujuud, ducadaad akhriyays rabbi ighfir li warxamni wajburni warzuqni, taxiyaadkii hore wahaluma jar. waxaa ka mid a waxyaaba karaahiya ah aynu salaada ka ilaalinayno. karaahiyadaasi ma burinaysa, laakiin ajriga yaraynaysa. waxaa ka mid a ishtimaalu samaa, qofku inuu goo keliya isku wada duuduubo oo isagoo qaawan buu goo keliya saa u hilaabanaya. markaa samica allaahu markuu dhaado cawradii baa banaanaanaysa, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. talathumka, talathum waa af duubashada, qofkiiba afka duubanaya sax maaha. timaha dheereed leedahay iyo maryahaagu markay sidaa u laalaadsamaan inaad iyagana dib u celceliso, sidan carabka cumaamada leh had iyo jeer saasun maanta oo dhan u celcelinaya sax maaha. ama markaad taagan tahay ood gaalada isu egeysiiso inuu qofki keliyaha qabsado isagoo salaadii ku jira, adaab baa la doonaya, sidanaa la odhanaya. taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha karaahiyada. waxaa ka mid a inaad ataxiyaadka u eegto, inaad markaad salaada ku jirto xayawaanka u eegaato. oo sidaad ugu eegaan kartaa waxa weeyaan inaad ilaa suxullada gacmaha dhulka dhigto siduu aygu cagihiisa usoo dhigo oo kale, ama aada usoo kambaruursato sida daayeerku usoo fadhiisto oo kale. daayeerku markuu wax cunayo labada cagood intuu salka dhigo ayuu labada cagood sidaa usoo fadhiistaa, iqacaa wax la yidhaahdo. marka salkii iyo cagii baad dhulka wada dhigaysaa, sidaasaad usoo fadhiisato. xayawaankaad u eegaanaysaa, taasina waa karaah. waxaa karaahadii ka mid a dhaqdhaqaaqa kooban ee aan ilaakii badnaa salaadu burinaye, dhaqdhaqaaqa yar oo iltifaadka eegmadaad hareeraha yare eegaysa ilqoodha sidaa biduuni xaaja, wax muraadina iyadoon u jirin, hadduu muraad jiro oo arrin kale. caaisha nebiga weydiiso, wuxuu nebigu ku yidhi waa xaditaan salaada qofka uu shaydaanku ka xadayo. karaahiyada waxaa ka mid a inaad isku dhejiso jilbaha iyo boga, ama laabtaada iyo jilbaha. oo waxaa la doonayaa qofku markuu sujuudsan yahay inuu sidaa isu sii kala daayo oo taxaamul sameeyo, sidaasaa caafimaadkiisana u fiican, oo inuu maskaxda madaxa si fiican u dhigo, u qabadsiiyo sujuudda, gacmahana hore u sii daayo ayaa fiican, oo sujuuddu sunnaheedu yahay. laakiin hadduu sidaa isu gaabiyo qof oo halkan boga iyo jilbaha ama caloosha iyo jilbaha isku qabto, taasina waa waxyaabaha karaahiyada ay ka mid tahay. markaas 12 shay sunnayaashi weeye, ilaa 8 shayna waxyaabaha la karaahiyeystay weeye. arkaantu waa intaas, shuruuduna waa intaa, waxyaabaha burinayaana waa intaa. mid walba dee kolka laydhaha laystul taago oo daliiladeeda ha la raaco, waqti dheer iyo muxaadaraad bay qaadanaysaa. wuxuunaan uga jeedaa un inaad dhagaha ku qaadataan wixii aad sii diraasayn lahaydeen faralkiisa iyo sunnihiisaba. allah inagu anfaco soomkiiyo salaadana, allah inaga aqbalo cilmiga iyo cibaadadana, allah inoo sakhiro.